qodobo aad joogtaan ramadaan kariim ayaan hawada idinka leenahay ku soo dhawaada qodobada warka africa cable tv xaruntiisa dhexe ee magaalada jaar warka aniga xamdaa uu karxasan ayaa idinla socodsiin doontaa qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya wasiirka wasaaradda wafaafinta xukuumadda federaalka soomaaliya oo sheegay in dowladda uganda ay u fududeyn doonto soomaalida sharci kugalka dalkaasi munaasabad lagu dhaarinayo golaha wasiirada cusub ee uu soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka puntland oo maanta ka dhacday qasriga madaxtooyada maamulka puntland dhibaato noocee ay yeelo kulmaa dhallinyarada soomaaliyeed ee u tahriibayaha badda militeriyamta warbixin ayaa idinkaga haynaa warkayga ayaadna ku daawan doontaan wareega koowaad ee wejigiis labaas oo maanta kusoo gabagabay xarunta idaacadda city f m oo ay ku tartamayeen laba koox oo ka wada dhisan xarunta idaacadda city f m madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug oo maanta gaaray degmada galinsoor iyadoona halkaasi shacabka ku dhaqan degmadaasi ay si weyn ugu soo dhaweeyeen tartanka qur-aan akhriska warbaahinta city f m oo wareegiisii koowaad heer gabagabo marayo xubno ka tirsan golaha wasiirada arrimaha gudaha dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka soomaaliya oo shalay galintii dambe soo gaaray magaalada johar inta ay soo gaarinna qarax lala eegtay inta u dhexeysa muqdisho iyo johar qodobada ah iyo qodobo kaloo dhan ayaad warka ee ku daawan doontaan haddii uu ay baraali ka noqday u diyaar garow warka africa cable tv xaruntiisa dhexe ee magaalada johar.